wadyaaqaybta qaybta saddexaad ee wararka wacaalaha dhinac cadulmasiyada dunado idil barkoyinkiiba korkiena ha noqdeen waa dhacdooyinkii caalamka sagaalkii jun aar gaanka gaan dudhaas qiimaha leh e wiil yar oo layidhaahdo adam avana wiil yar oo reer falastiina kaasoo noqonaya qofkii ugu horeeyey ee lagu daweeyo wadan dabaiisoo qiso laga soo qaado iral markii ay go-aansatay inay dadka reer falastiin gebi ahaanba ay ka xayirto cusbitaalada dabadda wiilkan yar afana ayaa noloshiisu isbadeshay kadib markii israiil ay weeraray ku qaaday gurigooda ee ku dishay aabihii iyo walaashii isku goob iyo xubno kale oo qoyskiisa adeeradii kamid ahaayeen haatan aadam afana waxa uu ku sugan yahay magaalada bayruud ee xarunta wadankaasi jaamacada te o ayaa uu ku soo gaaday jacabkii faraha bdnaa y ka soo gaaray laga daweeyey haatanna isaga oo ay farxad yar ka muuqato ayaa lasoo bandhiga wiilka yar wuxuu tusaale u yahay kubnaan haddaba qof oo xayiran labaatan iyo shan kun oo qof oo isugu jira dad qaba jabninyo iyo gubniino aan waxo laga qaban karin kuwo qaba xanuunada waaweyn ee aan lagu dawey karin kasa sida xanuunka kaankarada iyo xanuuno kale kuwo kale oo dhibaatooyin kale la tiicaya ayaa weli xayiran hase yeeshe cunugan yar qaab macnaawiyana ayuu u badbaaday kadib markii hayad loo yaqaano hayadda la yidhahdo khasaan abusita children funds ay soo badbaadisay isla markan ay kasoo dusisay dhinaca koonfurta woqooyigana la sii aaday kadibna ay sii tahriibisay oo ay geysay lubnaan wa cunugan yar oha derta qoyskiisii markii horeise duqeynta ku leeday

dhinaca kalena oxogeyaha arrimaha siyaasada ee ururka ismaaciil xaniya ayaa waxa uu sheegay inuusan gebi ahaanba isdhiibi doonin ciidankoodu ayna sii wadi doonaan xataa wadahadallada dhinaca xabad joojinta waxa uu sheegay in weerarkii ugu domeeya lagu qaaday deegaanka nusreed uu muujinayo sida israaiil ay u tahay mid nafla caari ah oo marba meel isku soo tuuraysa wuxuu ihi marka noqoto xoogaga wax iska caabinta weligood yo leho dadkooda ma iskama dhiibi doonan waxayna noqon doonaan kowo sii waday ayuu ihi inaan cagaha dhulka ku hayno iyo inaan cadowgeena aan xanuujino yo soo hadalkaodhigay wararku waxay dhanka kale sheegayaan in ns intii lagu guda jiray howlgalka israaiil ay dooneysay inay dad ku so qabaato inay kuwo kale ku laysay iyadoo oo dhinaca kalena ciidanka xiisadibwin kisaam ay sheegeen in ciidamada saanooniyadu inta ay dileen iyo inta ay laayeen ay badan tahay ama islaeg tahay afar ayaa la aaminsayay inay dileen abuu cubeyda afayaenka kooxdaasi ayaa sheegay in koorsii horreysay ay saanooniyadu ku fashilantaynist آموح كوالا يفعل وحتر له إيه كو كهبيراته عاو كرا أيو النولاشة دات كاسي لما دعوناها دال كامرايكا كاتشوا بايدن أي إنكستو سودو ويجي أرين تاسي إسلام كان وكوتل ما بي أرين وحو يري جب با ما تشو تشيد دونو إلا إيه إنتا رمان تاتك لسود ديني إيه إنتا وضا هدلا دو إيه نقرأ يان كو وحتر له وحانا وشاقي إنو سودو ويجي نيو كو إن داد لسود دي إيه كان kuwo kale hadeertaqarka loo saaran yahay ayuu yiri in lagu soo daayo hanaanka uu goor sii horeysay sigu soo saaray ee wadahadalada wuxuu sheegay in hanaanka wadahadalada uu noqon doono mid aadwax u tar u leh haddii laysla waafaqo oo la sii wado netanyahu ayuu usheegay mar kale ina weli dowladda maraykanku ay ka go-antay si socodsiinta qadiyadaasi wadamada masar iyo qatar ayaa la sheegay in cadaadis aada u xoogan ay saareen hogaamiyaha xamaas kaddib markay u sheegeen in ay ku doonayaan in dalalka qatar iyo masar ay rabaan in si xooggan loo xoojiyo arimaha la xidhiidha suurtagalnimada ayay idhahdeen gebi ahaanba in xabajoojinu saxio haddii kale ay imaan karto xadhig xanimaad hanti iyo cunuqabatayn iyo xataa in laga saaro dalaaasi inkastoo wargeeska wall street jornal uusan sheegin arintan hadana warbixintan ayaa la sheegay iyadoo laga duulayo aragtiyo ay qabaan mas-uuliyiinta lagu tilmaamay inay aad ugu dhuun daloolaan wadahadaladan ayaa waxay sheegeen in hajabaadan ay ku wajahneen hogaamiyaha xamaas kadib codsi ka yimid maamulka baiden oo ahaa in cadaadis xoogan la saaro madaxa xafiiska siyaasada xamas smaaiil haniya oo kusugan dalka qatar ayaa sheegay in aysan aqbali doonin heshiis aan buuxin shuruudaha ururka islamarkaana aan damaanad qaaday in dagaalka la joojiyo maqaal u horay u qoray weriyaha bariga dhexe ee woll street oo lad samar saciid ayaa intaa ku daray in xamaas ay todobaadkan si adag ugasoo horjeysatay nuqul qoran oo ah soo jeedintii ugu dambeysay xabajoojinta taasoo ereyada qaarkood la dharanrugay wrie samar saciid wuxuu sheegay in kala duwanaansaha yar ee ereyada u noqday qodob ku dhegan wada xaajoodka gaar ahaan kadib markii maraykanku uu ka jawaabay khudbadii baidan iyo inuu xooga saaray in aan lasoo afjarin dagaalka kahor inta aan la burburin sia dalka <rôlepot> mareynka william bamis ayaa sidoo kale ka codsaday madaxda qatar iyo masar inay ku wargeliyaan hogaamiyaha xamas ismaaciil heniya in dhexdhexaadyaasha caalamiga ay xaqiijin doonaan bilaabashada wada xaajoodka xabajoojinta oo dhammaystiran toddobaadka saddexaad ee wejiga koowaad ee heshiiska iyo in laysku afgaran doono qodobada xabajoojinta oad sida uu sheegawarswargesuu intaas ku daray in haniya ahjabaadaha kadib uu diiday inuu aqbalo soo jeedinta wuxuna qeexay in israail ay bixiso balanqaad qoraal oo ku saabsan xabajoojin joogto ah gaar ahaan kadib marka netanyahu uusanilera abalin waaaso dhan sarkaalka wadahadalada si dhow ula socday ayaa laga soo xigtay waxay ogyihiin in qadar aysan haysan wado kale oo aan ahayn

لكن حماس بقولتها هي يعني ان اي هددات يا ولد حريا يعني مصر مصر حي لكن مصر يا مراكم حي يقولوا دوي مصر يا قادر حي مصر وي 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 دي عند لكن دي لكن ما دي ديسو ايد محميات محميت اود وي لهد هي وكا اود بدنت حي دل مراكم خصم لكن سو دل مراكم كمره هور قعده كو دغه يا اسرائيل مركز بيسكلي ايغو حرم وحبل وي دي لكن قدر

qadar ku xii kartaa sharciyadda kuxia adeegsanaysa waa maxay de maxkamadda i c c o bay ku xiri kartaa sooma haddii markaa de xamaas hogaamiyaheeda i c c loo dhiibo dee natanyahuna in loo dhiibo weye gaaladuna waa inay soo qabtaan iyaguna netanyahu haddii muslimku qabto kan benyntisag sie bisha balanta qabsaday in la keeno qorshe hortabin leh oo waxtara aylaga iacadso ocdaents oo ahaaninka mucaaradka ugu weyn ee heshiiska la ahaa nanyahu marka ay noqotoarintaas ayaa netanyahu wuxuu ka baryaya inuuisa casilin lakiins wararka qaarkood aya heegagebi aaab dowladda maraykanka ayaa waxa ay gebi ahaba dooneysaa in la socodsiiyo qorshayaasha waxtar kale ee ku aadan in dagaalka lasoo afjaro lakiinse wararka qaar ayaa xaqiijinaya in haeerto enykent uu isagu diyaarsan yahay inuu scasiro waaa laga yaaba maanta ama ilaa isniinta ugu damayn inuu scasiro inkastoo netanyahu warad uu qoray uu weydiistay in aan habayaraate ninkaas uusan cidlo kaga dhaqaaqin niaamka socodsiinta waagu yamrqorshayaawaaweyn e hortabinta leh ee balaaran ee ku aadan ayuu yiri marka la soo afjarayo colaadaha ay ka mid ka tahay tan kase oo kale iyo inaan loo kala tegin arintaasi

تنيه انتاسي ايه نادي؟ كبالك ورقه على ابن عبد الله سيد بشر قيمه عليه قيمه افراد